madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa booqday wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf oo xaalad caafimaad loo dhigay cisbitaalka Haldoor ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland kadib markii uu ku soo booday xanuunkiisa oo ka haleelay lugta iyo gacanta bidix. Waxaana madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi wasiirka la uga baryay inuu caafimaad taama siiyo isaga iyo intii xaalad caafimaad u jiifta. Xaaladda caafimaad ee hadda ku sugan yahay wasiirka caafimaadka ee Soomaaliland ayaa mid wanaagsan. Maxamed Faarax Bilay, Star TV, Hargeysa.